كوميشيكا دورشوين كغران كسومالي لان ايا ماانتا مغالدة بربراك دافري قيبين تاكار كعود بحياشة دورشوين كسومالي لان غاراهانا غوبل كاسي ساحل وحانا مناسبات دا كقيب غلاي مداح دا كوميشيكا دورشوين كغران كسومالي لان اي هير غوبل اي هير قران مسولين كسعودي دولة دهوسي اي دولة دردحي قار كميده هوغان كحزبيه ده غارانكا مدح دقاميد مودان يا مرتشرف آدو ترابدان غوهرين وحا الكاسي كهاد لي مدح كسعودي كوميشك دورشوين كغارانكا سومالي لان اي هير غوبل يا هير قران كواسو اوغو باقي بوشادا كودغان غوبل كاسي ساحل ان اي قاتان ان كار كعود بحياش دورشوين كاي سومالي لان حفلة دينو هالكا نوفر لنامانتا واد ده فوركي كار غايبينتا مرتي شرف تكل الدوين إن جسوا أجيبتي مرتقات كانوا مرتقات لأن آدي آد بيقول مهات سنين صدف عن أيوة أجيبين مرتقات كي نوجا أجيبين ما أنت وحنا فدنا حفلة دنا وحويان حفلة دي كار قيبين تها كمشن كدور شوين كقرن كو وحدون كور جلنا وحكو كور جلنا يا دمان دوين هي كقيب جلي ديوان جلين تعود بحياشة لابد يكون يل لبيا لباتن كي إلا لبدي يكون يصدح يلا باتن كي كقيب قاتي ديوان جلنت عد بحية ياشا إن يصير رسمية أفرنتي برنامج كي كار قيبين تا أو كبلام يا كوب يصدن كمي مالن تا أربعة دا مدة كار قيبين تو طبعا إيش إن وحنا لو قيب يلا بقيبات لو وجه بالو سمية كار قيبين تا صدح دا جو جبل أجوه ريا وساحل يسناك iya awdal waxana ka socon doonta muddo 10 cisha ah oo ka bilaabanta 23 May kuna dhamaata 9 June qaybta labaad waxay ka bilaabmaysaa 12ka June waxay ku dhamaanaysaa 22ka June waxana weeyaan gobolada Maroodi Jeex Togdheer iyo Sool een tirada isdiiwaan gelisay goobaha codbixinta waxay ahayd dhammaan guud ahaan dalka oo dhan waxay ahayd 267 goobood inaynu dadkeenaasi maximum kaararka qaataan waxaanu 3 gobol oo xeebaha u soo horaysiinay maadaama uu kulaylkii horantiisii la gelayo imaka hadhowna ay ka sii dareyso xeebina laga baxayo waxaanu ilaaynu ka gaarsiinay inuu muhiimada koobaad siino xeebaha saasaan ugu horaysiinay oo kalena waxa halkaasii ka hadlay masuuliyiin ka socday xisbiyada qaranka oo yagna dhankooga ugu baaqay shacabka gobolkaasi saaxil inay qaataan kaarka codbixiyasha doorashooyinka Soomaaliland muhiimaddu waa fariinta komishanka inoo sheegay tacabkii iyo hawshii aynu gelinay inaan isdiiwaan gelino maanta waxay maraysaa inaynu kaarka qaadano marka waa in kaarka la qaata gobolkan saaxil kulay duruf gaar ah buu leeyahay oo isaga demetalan imika oo kale waa xilligii kulaylka marka runtii de waxaan bal dadku inay dadaalaan oo ay kaar ka qaataan hadii jeer isaga gobolka Sanaag oo aad u balaadhan duruufa gaar ah bay leeyeen bulshada gobolka Saaxil guud ahaanba waxaan ugu baaqaynaa inay kaar ka qaataan inay ka faa'iideystaan muddada 10 cisha ah maanta waxa weeyaan waa degmadii waxa weeyo gobolki Saaxil waxaan ku jiraa tobay xagaad waa taa dhacaysa waxaana la gelayaa la qaybinayaa kaararkii oo kaararkii lagu footeynayay dadka wixii aan hore u qaadan bergas hore amba ku ay kulmeen kuwaaso gobolkooda ku faafsan waxaan ku codsanaynaa komishanka qaranka inkastoo ay dadaalayaan in sida ugu fudud loo gaarsiiyo dadka meelaha fogfog jooga ama meelaha durugsan jooga sidii loo gaarsiin lahaa intaas waa codsi programkooda iyaga wata in kaarkii taabkii dadku ay galeen inay kaarkii soo doontaan oo qaataan waraaqii baynu haysanaa kaarkii baa inoo haray kaarku waa wixii aynu magaraysay ay ku tartamaynay ee aynu gobollada kula tartamaynay ee aynu degmooyinka kula tartamaynay haddaynaan kaarka qaadanin dee waxba ma nihin waxa weeye kaarka waa inaynu qaadanaa waa inaynu si mug iyo miisaan la u qaadanaa kaarka ha la qaato waxaan ku wacdigelinayaa dadka gobolka Saaxil heer gobol iyo heer degmaba inay kaarka ay galeen qaataan
ديار بانو اون لحي مرول با وحانا قيستو ديقنا هالقاسيكال لي ما يركا مقالده بربرا مارايها دكدها سومالي لان iyo bara saabka gobolkaasi saaxil waxa ay yagna dhinkooga ugu baaqeen shacabka gobolkaasi saaxil inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo bilaabmi doona 2030 bisha May kuwaasi oo socon doona muddo 10 maalmood ah in kaarkaasi aanu inaga noqonin sidii kaarkii hore gobolka saaxil ee nambarkii badnaa ee bariga hore inaga noqday inaanu inaga noqon insha Allah ay ku dadaalayna inuu siiro ka dhigno si qofka muwaadinkii xaqiisa waajibaadka saaran uu isaga guto oo isagoo faraxsan inuu doonayo uu doorto oo helo hadii kale uu isqoobameyn doonaa uno ee mu dooran cidii uu doonayay dhammaan baqaran ku tartan buu ku jiraa sidii kaarka loo qaadan lahaa gobolka saaxil bariga hore waxa ka soo noqday kaarka aad u fara badan laakiin doorka waxaan rajaynaynaa inaynu ka shaqeyno iyadoo duruufo adag oo kulaylka uu soo galayo haddana inaynu ka faa'iideysano والله جماعة مارمان مواطن كنا إنه فهمه في عن وحق دستورية وولية هاي وكعدين يعد الدانو استقام ما إن كيس يمير كيس بقى بقى كوميشن كغرن كا سيدي أنا نشقة يعني يسيك هذا كبار نشقة لنا توان بلن قادنا مملهان وتي نقد حيسوي أنا وين وشقة لنا وأنا نسقط كيننا كارقيمن تو يسي وانجلين تو وحينوغ بعين دال كارا oo u baahan qof kasta inuu xilisa saaro farinta in maanta halka ka qaadanayna waxa la doonayaa in la sii gudbiyo in dadka la wada ogeysiyo in loo sheego